ساعتين وقال له روح بقى امشي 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 مركي يا رجع سوعل السيد طبعا وحا سويتها يا عقبضه والله حا دتك وشري دتك كده كونفرنت ما قفكو هدو غرو كو دشه او نغال كو دشه قفكو واري نغالين هي ان قفكو ماشي وقبيل كيس دغو يا قفكو ماشي كو دشه لبي كليهين ان قبيل واخ او شيغاي ما جيرو ان لينا انو هدا سو خولاي كام كان كسو خولاي اول ما سي دبي اهاين وان كينين ان كولا دغالميي ان بيرفورمانس كوبدا واخ يقانين با كو كان هلكان انو اود ان اصحاب ريد غرو والين هاي نقانو dad ee magaalada u dhashay ee joogeen ee waxa anaga nal kula dagaalamay nal ku haysoo ugu weynayd waxa ay ahayd maxaa dadka u keentay laakiin dadka waxaan tusaynay waxa la arkay xiriirka aad macal kuheenkeen ka dhaxay meel fogaan inta isku darba soo xirtay waxa ugu talagashay inaan la idin kala garan maanta amso maanta adu maanta aye diyaar ugu dambeyn waa la kala baxay nugaal aya koobka halkan ku guuleystay kadib rigoorial ay mudu kaga adkaatay macalin yaquub waa uu la ooyay farxad markuu kooxdiisu adkaatay macalin aya koobkii ba ku guuleysatay adoo balaayara balantaasna hore oo qaaday adoo balaayara adoo macalin ina keenis maanta tii waa dhabow ilaahay ma hadii sugnatay waxaan aad iyo aad farxad ii ah inaanu ciyaarahan gobolka nugaal shacab aad u badan gobolka nugaal anoo garow jooga ka farxiyay maantana waxa aad iyo aad mahadis ilaahay tahay gobolka mudug magaalada gaakacay anoo jooga inaa gobolka nugaal taageerayaashooda shanta qaarad iyo jooga aan ka farxiyay taasoo waxa ay tahay waxaan ilaawi waxaan ilaawi doonaa betaa ii tahay run ahaantii farxad aan soo koobi karin ma faraxsanahay ilaahay bay mahadis u sugnatay waxaan mahad celinaya labadeeda waalid oo duco igu soo kaabay iyo qof walba walaalkay ii soo duceeyay garabsaagii muujiyay aad iyo aad baa umahadsantihiin طبعا عقبادها كسوة جامركة حدقان حلسي حيا هاي وحيالي ومهم سنة عقبادها لكم والله انت صومالي من هاي بوكتلاس قبيلي او اد بينو قوشي دا لكن ان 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 هم يجي اود على هاي با با اد يكون انفع هيسا وحين وقنا كل صومالي بان هاي لما كلاوينا قبيلة صومالية واسكادد للتعارف واتقنا قرانك ان لغو حيف صدر لغو قرطة لغو تلقلي ana go'aan keenna maalintii la doortay waa ogeyd waa la hayaa fiidiyashii waxaanu ka fogaanay saaxiibtinimo qabaali inaan qof qabiil ku xulno saaxiib inaan ku xulno eex kale inaan ku xulno kooxays inaan ku xulno taasa waxay ahayd waxa ugu weyn oo anaga target keenna noo ahaa oo dadaalka aan ku bixinay taasa awooda saarnay ilaahayna wuu waafajiyay waan yahay ciyaartoydaada waxa ugu muhiimsanaa dhalinyaro reer garowa laakiin deegaan ahaan konfreda markii aan ragga soo culaysay dabcan waxa soo wajahay caqabado wallahi waxa dadka u sheegay dadka kale konfreed maaha qofku hadduu garow ku dhasho oo nugaal ku dhasho qofku waa reer nugaaleed qofku meesha uu qabiilkiisa dego iyo qofku meesha uu ku dhasho labay kala yihiin qabiil wax uu sheegayay ma jiro dhalinyarada aanu hadda soo xulay kam ka kasoo xulay oo masi dubai ahaayeen oo aan keenayna nal kula dagaalamayay performance kubada wax yaqaaneen baa ku keenay halkan anagu awoodna in asxaab reer garow waa leenahay oo naqaano dad magaalada u dhashay ee joogeen waxa anaga nal kula dagaalamay nal ku haysoo ugu weynayd waxay ahayd maxaa dadka u keentay laakiin dadka waxaan tusaynay in ay saxsan tahay kubada cagta iyo qabiilka inay laba kala yihiin taasa xoogga saarnay run ahaantii dadkii la haystay maanta gobolka nugaal wuxuu noqday xulka kaliya ee 10 gool dhaliyay koobkan intuu socday performance ahaan awooddoodana waa arkay 22 ciyaar ahaan aanay halkan keenay waxa muuqatay in ahaayeen 22 aan kala dhicin ilaahay bayna taas mahadis ugu naato oo na waafajiyay waayaan biti baa ku qaaday macallimiin iskoorkaas waxa maleeya gaar buu ku ahaan doonaa hayta farinta u dambaysa u dirsatay wallahi aan biti baa ku qaaday oo waxa ilaahay mahadiisa ugu weyn waxa waaye inay noqoto taas wax aniga ii gooniya aad baan ugu faraxsanahay maanta anoo ciyaaryahana inaan gobolka nugaal koob soo qaaday anoo macalina ambiti aan ku qaaday away inaan kusoo qaaday inta badan nal ku haysan jiray inaan gobolka nugaal aanan dhaafi karin oo awooddeena aysan ahayn gobolka nugaal inaan dhaafno waxaa muuqatay inay gobolka nugaal aan dhaafnay oo magaalo kale koobkii intaan nimaanay awooddeena soo bandhignay run ahaantiina aan la nimaanay kubad inabaan caadi ahayn oo qurux badan alxamdulilah rabbi caalamin baa leenahay taageerayaasha gobolka nugaal meel walba joogtaan caawa shaahiina sharaabkiina farxad ku cabbaan waaye ugu dambeyn waxaan ku weydiinayaa geesay garab kaaga taba macalin kuxigeenkaaga mar nugaal baa usoo wada ciyaari jirtay hadda saaxiibtinooda gaarka ay ka dhaxaysay yacquub iyo geesay oo maanta macalimiinta nugaal geesay xirfadda kubadda cagta ilaa 2010 aan ku soo wada biirnay isna markuu matalayay anaga gobolka nugaal baa matalayay markii igu horreysay anoo nin dhalinyaro ah oo yar aad u yar markii igu horreysay kubadda aan ciyaaray ahayd geesay ilaa ay waqtigaas saaxiib baa ahayn hadda macalin kuxigeen buu ii ahaa shaqada ugu quruxda badan dadkii maanta mira dhalkeeda lahaa buu ka mid yahay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa saaxiibkii geesay oo waxa weeyaan jihaad fiican ila soo galay run ahaantii aad baa mahadsantihiin shacabka gobolka nugaal meelaa joogtaanba run ahaantii
koobku aan isoo wadna naga suga aad baan aad iyo aad geesay ugu dambeyn sirta guusha ka dambeysa waa maxay adiga macallinku isku diray xitaa waa soo xirtay qalbiyada wanaagsan weey qalbiyada wanaagsan 2017 kii soo bilaawday ee 13 sano soo socday weey taasan oran karaa wayay waxa la arkay xiriirkaada macallinkeena ka dhaxay meel fog inta isku darba soo xirtay waxa ugu talagashay inaan la idin kala garan walaalkay yaquub sharaf iyo karaam aan leeyahay oo walaalkay bilaan wada dhalnay barna waa saaxiibkay in sha allahu tacaala guulahan guulo ka weyn inaan gaarnaa rajeynaya insha allah waayo ma sa tahay fariid u dhameystay ee shimgaali diyaar garow aan leeyahay barxadda inoo ballan insha allahu tacaala hala soo buuxdhaafiyo